madaxweynaha soomaaliya ayaa kulamo la qaatay qaar kamida madaxda kusugan xarunta qaramada midoobay ee magaalada new york ee dalka mareykanka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa wada kulamo dooceedyo ula yeelanayo madaxda kala duwan ee kasoo qeybgashay meertada aad ee jamciyada qurmaha ka dhexeysa kaa oo ka furmay magaalada new york ee cariga mareykanka madaxweyne xasan sheekh ayaa la kulmay madax kala duwan oouu kamid yahay boqorka dalka urdun boqor cabdala bin xuseen madaxweyne xasan sheekh ayaa boqorka uga warbixiyey xaaladda soomaaliya isbedelka dhanka ammaanka dhaqaalaha iyo horumarada kala duwan ee dowladiisu ay ku howlan tahay arrimaha horutibinta u leh bulshada isagoo sheegay inay ka go-an tahay xasilinta dalka iyo arrimaha kale ee amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka al-shabaab labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday xoojinta xiriirka labada dal iyaga oo ku ballamay in labada dowladood ay u xil saaraan xublo diblomaasiyiin oo ka shaqeeya qorshayaasha iskaashiga iyo dib u habeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo xasiloonida guud madaxweyne xasan sheekh ayaa waxa uu kamid yahay madaxda iyo hogaamiyaasha caalamka ee ka qeybgalaya shirka golaha loo dhan yahay meertada toddobaiyo toddobaatanaad ka u diiradda lagu saarayo arrimaha أمنيغا دقالها يو سيدو كلي إزبادل كا عملادا أباراها كا جرقودا هان دونيدا يا غارة درال كا جيس كا أفريكا ودونا <applause> سومالي سودانيس هسبتال داريال دوين يا دقاتيرتي قبرات دالهايد إيه جري بارت الماميت كا سومالي سودانيس وابدقب كا